ra'iisul jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa caawa kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo ay ku tababaranayaan ciidamada ka tirsan booliska soomaaliya ku yaala gobolka banaadir magaalada muqdisho ra'iisul wasaaraha wuxuu tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababaranayaan asigoo u korgalaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira xilligan hadda saacaddu ay tahay labadii aroornimo ama soomaalida si u taqaana 8 saac oo habeennimo wuxuu hadda kormeerka uu ku soo idlaaday xarunta dugsiga tababarka iskool bluzio sidaad ka warqabtaan waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimada oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhammaysan doona tababaradooda kuwaasoo aan rajaynayn inay la wareegaan amniga guud ee caasimada oo aan rajaynayn inuu wax weyn iska bedelo ra'iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey macalimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamadaas tababaraya kuna dhiirogeliyey inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruucda kala duwan ee ciidanka booliska soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniintooda soomaaliyeed